وحاجر ضد بدنه سخل ضن ورادين أيه سياسة دا قل مدو وحلينا هاي سياسة دا كوت ما دو ربيتا بلشو دتك قلبي بالو دورتا سياسة بالو دورتا دولني بالو دورتا هرمين باسيل بالو دورتا دتك قاري لقمة دوران كرو ديجنا لقمة دوران كرو وحن هلك عن كلام الله يا عاوة dadka qoriga wax ku doonaya oo dadka dhigiisa ku doonahaya oo deegaamada inay isku dhuftaan ku doonahaya oo dhibaatada rabay inay dawladnimo ku raadiyaan madaxnimo ku raadiyaan maydi soo dhaweyn doono waa dad say u diriraan isay u nool yihiin ee kala bedelayeen hadii qof oran lahaa qoqor muxuu ka qabtay amniga talyaaniga baa ta ka samray iyo ingiriiski baa waxa loo sameeyay wax la aadinay toosin لينيتو سيري وشاكا وعلينا عبد كاري غورغور سودا وو سودا وو سودا وو كسودا وو دك مدى عاود وا كسودا وو مشدى عاود وا كسودا وو دك كان مدى حوية هوا هاي كسودا وو دك كشعل وسيبا دك كشعل كسودا وو مسؤولية النود هاي شدد اوك وكوكوت حقلنا يا كسودا وين يا وحاجينا دك بدنو سيخل دن ورادينا يا سياسة دا قل مدو وحلينا هاي سياسة دا هكوتي مادو ربيتان بلشو هكوتي مادو هكوتي مادو ربيتان بلشو لنا عن سيدات بلشو دا او ربين وعن سيدات بلشو دا او قدريني وعن سيدات بلشو دا او قوغان او قوبتغان عن او قاديقين هاد ديران او سي شيقين ما او هلا يو كالسوني دا بلشو دا قل مدو قل مدو ودراف كيدا ما كوها الله يا عاوي حوية مرلا بعدية مرسل دحاق با soo dhawow wixii aad soo qabatay afartii sanana waa kaaga mahadcelinaynaa waxaad soo qabatay oo wax badan ka qabatay ilaahay baa mataqaanaa iskale awoodda iyo mataqaan amarkee inaad amniga wax ka qabatay baan yaqinaynaa inaad bulshada horumarkeeda wax ka qabataan qiraynaa galmudug oo kala qaybsan oo aad si u qariban baad u timid meeshay aawo joogtana waa la arkaayo bulshadu waa aragtaa nin waliba wuxuu boos ku helayaa ninkii wanaag ka shaqeeya oo bulshada wanaag uga shaqeeya oo dalka wanaag uga shaqeeya oo soomaaliya wanaag uga shaqeeya wanaaggaas ayuu helayaa caawa kalsoonida iyo faraxa iyo wanaaggaa kugu soo dhaweynayn waa mid aad mutaysatay mid aan qarsoon maahan mid aan kuu googoobayna maahan mid mataqaanaa sheegsheega maaha waa mid xaqiiqa ah waxaan leenahay cidlayay ku goobin si khaldan yaan xil ugu goobin mid jooga iyo mid maqanba xilka yaan si khaldan lagu goobin bulshada rabitaankeeda ha lagu goobo bulshada wanaageeda ha lagu goobo ayadu ku imaanayaa aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay madaxweyne soo dhowow wixii aad shalna nasiisana waa kaga mahadcelinaynaa waxaan noo harayna waxay ila tahay haddii ilaahaydna waa kaa sugaynaa inaad soo noqotidna waa ilaahay baanu kaaga barin haddana waa ku ishaaraynaa ciddii dadkan wuxuu ah yaa annagana mataqaadigana wax kuu ah intaas waxaan ku leeyahay meeshaan galmudug oo dhan baa intaas u baahan galmudug oo dhan baa sidaas laga rabaa inay ahaato galmudug oo dhan baa la rabaa inay midowdo galmudug oo dhan baa la rabaa inay israacdo amniga iyo nabadda inta naga dhiman ilaahayna waa la kaashanaynaa adiguna meeshaas hadda ka haysay ka sii badi dadka dariska ah walaalahayaa oo meel walba ku nool waxaan leenahay waraanabadaadnu waraanabadaadnu horumar iyo wanaagaan iyo quruxdaan iyo muuqaalkan waxay ku yimaadaan waa nabad meelaa nabadi ool qurux kama muuqato dadkeeduna horuma gaaraan waxaa noogu dhow oo shalan aan ballan qaadnay caawana aan ku celinaynaa laandheer baa noogu dhow kuwii kaleeto oo la siman baanu ayadana ka daba tagaynaa cid kastoo soomaaliyeedo walaalaaya oo darisnala ah nabad baan ugu baaqaynaa madaxweynaha hortiisaan ka sheegaynaa bulshadaan oo dhan baan horteeda ka sheegaynaa nabad baan qaadanaynaa ayadaa wax noogu taala ayadaa guul ku gaaraynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan halkan kaaga mahadcelinaynaa markaan ka gudbo soo dhaweynta waxqabadkaagii xaadnimadaadii horumarintaadii waxaad galmud ugu qabatay baan kugu soo dhaweynaynaa waxaan kugu soo dhaweynaynaa dowlad wanaagaaga jajabnaantaada siyaasadaada baan kugu soo dhaweynaynaa waxaan caddaynaynaa caw halkan ka caddaynaynaa waxaan hadda ka hor hees ku maqli jiray nin loo qaaday madax nooga roono weli naba soo marin madax nooga kaarood oo galmuduga
نبا يرى أبو وسيدان مانتا وحوق في مركزي سيدان سؤال لسيدة واتان كارب أبو يرمانو وحان كاربنا لحد حاد ماذا إيا مسؤوليات إيا تشيل عسرانتا إيا سياسة قومتا إيا الدولة قومتا إيا لحد حاد ماذا إيا عدالة دالة إنا تكسيدة واتان كاعو صنعينا تاتي مدحوين عكسوا بقول هيا مدكونا أبو ولي عندك كمان نان قادم وحان كو قصبنا هاي oo ku sheegayna mar labaad baan dib ku dooranayna ninka nixiya ninku raayaba adigana waxaan ka codsanaynaa wixii aad galmudu u qabatay mar labaad inaad laba laabto oo ilbaxnimo ku sii laba laabto oo waayo aragnimo ku sii laba laabto intaasna adigaan ka codsanaynaa anaguna waa ku dooranay horey baan ku dooranay dibna waa ku dooranaynaa ninka nixiya ninku raayaba waxaan adkayn doonaa oo la xisaabtami doonaa oo dadka aan dooranayno oo xildhibaanada hadii wixii dad baray oo la sheegayay ay yimaadaan xildhibaanadanadan si cad ula ballami doonaa heshiis la geli doonaa qof iyo cod hadii la isku doortana gidiganaa gacanta ku taagay madaxweyne ayada ku soo dhowow waxaan rabaa halkan inaan ka taabto oo kale sideeda bilaado dadka qalbi baa lagu doortaa siyaasad baa lagu doortaa dowladnima lagu doortaa horumarin baa sida lagu doortaa dadka qori laguma dooran karo dhiigna laguma dooran karo waxaan halkan kala hadlayaa caawa dadka qoriga wax ku doonaya oo dadka dhiiggiisa ku doonahaya oo degaamada inay isku dhuftaan ku doonahaya oo dhibaatada raba inay dowladnimo ku raadiyaan madaxnimo ku raadiyaan ma idin soo dhoweyn doono mana aqbali doono inaad annaga dhiigannaga madaxweyne ku noqotaan ma aqbali doono وعم بارينا إن أقف كي ربدي كنا إنه ملحوينا كل قدم مرة كأقبل دونا نو والبو بعوا كذا غا كسبشان ربنا كسبشو دولة نما ربنا وعرب عوا هالكلام كشيو سيدي عبد الرزاق كشيو هالكلام ما كفانا هيو بيرنا مشي هيو أنا هو دولة نبو يا قرانيو يا قبر ربنا هذا رعاه ربنا مرة من غيره وحروسنه شاب كينا وحكو قرانا مربنو نيكي وحنا سيا إنا شعلانا مربنو نين داتك اسكول لها إنا شعلانا مربنو غران نمو مدحوهينا كستقو صوماليا بيت قود إيو ميت قبل هدو يهي ميت دولة ديحي غران نمو عن كربنا قبا عن كربنا أنا ولا أيضا نوتي أغنى تا هدان كقود بو وحان درسيادة وقبا غايا دا كان إيه الكرنا هاي وحان وقبا غايا شقاقوين كدالك كتشرا وحان وقبا غايا نبت بان قعانتا إذن كوكو تاقني ولا لمن قعنت إذن كوكو تاقني إيه لمن قعنت إذن كوكو تاقني وانا نقدب وانا نقرب هرت ولا ليالو وحما وحبل لقوه اللي مايو ولي قد بدي إلينا يسيد دلنا كومكا لقبسن دونيانا كومكا رادنا كومكا لهلين هرين وما دقالو هرين وما مرو وحما أكو حماتا آخرة أكو حماتا درس نمضا أكو حماتا دن نمضا أكو حماتا نبس كسور لواد كسر بلو إنجليزي وده كان جوميزنشري كسر بلو تلياني جوميزنشري كسر بلو دوري الحديميه أنت مدو ماشى اللي يعني مدو ولو على وعي مدو ما تقالي نصر مدو بقى وقع خير الحكم شري مدو هو حلو يغنى إسرائيل وحلو يغنى الدل هذا هو حلو يغنى جوميني ما هو يغنى جوميني ما هو يغنى وهذا سيؤدي ران يسي انه ليهين اكل بدليهين هدي قف اوران لها قغور بلوك قبطي بأمنه تلياني جيبا انت كسمري يا انجريسكي
shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.